Soomaali oo mar walba aad kala socotaan wararka xaqiiqda ah ee geeska Afrika studio wareega qaarada Yurub maanta waxaan ku suganahay magaalada Rosa oo iyadoo 2000 km ka sareysa dhulka caadiga ah waana meel loo dalxiis yimaado dunida oo dhan sida aad aragtaan meesha tan hadda baraf ayaa ka muuqda dunida inta kalena dhulka caadiga ah baraf ma jiro meesha tan dadka ku nool waxbay ka soo saareen laakiin Soomaaliya oo ilaahay wabiyada iyo badda isugu gooyay barwaaqadaasi siiyeyna maanta jacalada adduunka ayay qaxood ku yimid maxaa sabab u ah dhibaatooyinka dabada dheeraaday ee Soomaaliya Soomaaliya oo barwaaqo ah in ay gaajooto dadkan oo barafka iyo buuraha ku nool inay horumar iyo nolol ay gaaraan ama soo qaxdo su-aashaasi waxaa la weydiinayaa dadweynaha Soomaaliya meel walba ay ku nool yihiin kuwaasoo dhibtu ay dhashatay ka badan 25 sannadood haddaba dabayntii maadaama dadka kan kaadida iyo xaarka iyo wax walba isku darsadeen annagana aan wada noolaansho isfahan aan darteed aan dhibaatooyinkan u marayno dadweynuhu ma barinaa ilaahay ka tuunaa ma weydiisanaa inuu baraf soomaaliya ku siiyo si aan u qabsagsiino waa waddan loogu nool yahay qaabkaad u jeedaan adoonan isxirxirin kuma noolaa kartid sidaas darteed soomaaliya uma baahnaan jirin inaan sidaan isu xirxirno halkan macnihii waxaanu ku samaynaynaa shabitelna ayaan ku samaynaynaa saan hore idinkugu sheegnay meeshan waa Arooso oo iyadu 2000 oo kilomitir macnihii kor uga dheer haddii aan koofiyadda hadda aan iska saaro barafkiiya socda sidaad aragtaan geeduhu meel walba barafkii ayaa haysta qabowgu waxa weeye digriigiisu waxa weeye minus ayuu marayaa marka sidaas darteed soomaalida waxaa loo baahan yahay in wax badan ay ka barato qaxitaanka iyo burburka ay burburtay ee ugu soo qaxday wadamada reer galbeedka sida Yurub hadda hadalkaygu si caadi ah uma dhacayo sidaan dareemayo maxaa yeelay qabowgii ayga taabatay lafiyo dhanaa isku shiidmay marka soomaali waa inay waxaanta marka waxaa loo baahan yahay meesha hadda aan ku soconnaa waa sidatan ganacsiyaa laga dhigta hadda waxaa kanaa ujeedaan silitalin ayaa la yidhaah buuntaa sidaas loola fulayaa kadib degaadega saasaa loola degaadegayaa oo lagu dheelayaa intaas lacagaa ka soo xarota marka soomaaliya mashaariic badan in laga samaysto kalluunkan tirada badan geedahan ilaahay miruhu saaray biyuhu iyagu ku jira kor saaran waxaas oo dhan aan ka faa'iidaysana loo baahan haddaan soomaalina بسم الله وكفى سلام الله عليكم وين هنا داوني هنا جدا وطلك تويتر لان قمر بكربونا عراسة وماشي لقد دخل مستقبل الأرض على ذا أدوك اللي سعي مات وكل الدوني مرة في المضايا داوني حال كفى إذي سكرنا ممكن كم يسير بيالي يقول كيف حال أبنى هاي dalka soomaali oo yahay dal aan madalays ahayn biyo waaweyn dhul ballaaran badsan oo oo khayraadka adduunka ka buuxa dab sidaas ay tahay waa meeshii weyn maanta dadkan halkan jooga baraf bay ku nool yihiin noloshaan adag waa laga shaqeeyey ganacsiga loo bedelay si loogu noolaanka waanu kari la'nahay in dalkii oo barwaaqada aan ka soo saarno waan ku heshiin la'nahay inaan dalkeenii